السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن والله يا الوصول شيخ الشيخة قف كم وأركتها من العلوشيسة علاش وارتان ويسقيس على قبل ما كيكرتوا وحنا نقول الشيخ إني دوري تونجرت هاي وكاسو صارتان ويو ما كعيسو يدبر ده كسر ده فيارك وحمى يستان وضد الإسلام وحبيس اسلام ولا يلا وحيزن وادد ما عبد الرفازن وفي عريتان الوادن يجرو ولا اللي يجرو دتك عريتان قف كعريتان وحصا وقال وعذر إلهي وكينه ويا الحمد لله إلهي ما قادي كرو أنا وما قادي كرو لكن وحي الروان حتى الله مدى والد ما هيستان وجل ما هيستان وحي عنان ما هيستان أبي يراتي دتك الله قصة أرية أبيك وحي قبريان قبل لا ينتهي لي نوري توجرك دولة كسا قيسا ولا ليال ولا ليال دا إسلام أتين مسلمين تأدوك وحنك عصرنا إني جرجارن إلى إبا جرجار إسكال واحد ذيك عصير إلى جرجارتان مسكين تاس يلما ذا والد مسكين تار واحد يسن إلى جرجارتان ما ذيك عصير إن شاء الله بيد الله كريم إلى جرجارتان ما ذيك عصير إن وارد جرجار إنسان سان ذيك كبرني إن بدمه اللي جلي ما أرتاح هذا يفو ده اللي جلي أو ما أرتاح يسره كان الله حضني يا سو جرجارته ولا الله يدوم بركيه ولا الله يال قبر ناس وارك تنزلت حالة دي وتبجر ده ما ذيك خص قيسا ما كعكرت ولا الله يا المسلمين طبعا كعصرنا وحيجوا هي حنوك كلي ما حنوك كلي ما كير باهذا كم بغتوا لما ذا والد هذا شيء يا يجوا هنا إيش قبل ناس يجر حتى الله ما حيو قف إسلاما وأمد النبي محمد يا هبين والبكوس ده قيس عرب بره عرب بره وحنا هنا الله ما حيو لما ذا والد خيره وحي كرسدي أبغى الله قصو قرفيا الله كنا ولا ليال حتى كار إلي هنا يكون هنا يان ما توي مرتي يكون جوعان حتى مجرد وحنا كعصرنا ولا ليال إن صعو سال مد إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كذي وصار دمادي وحفر بدن بيجوكتي لب كذي سائد النغضي وحي تهيب وحي هاتب ولا له مسلمين توحن رواينه وحي قطر كران إيسو تران أول داويه داوي لا ذا يدب قبشة مسلمين تا وحي جرجارنا الله وجرجار إلهي إذن كيس إن لي جرجاران روا وليلة مال مري وليلة أجاده dibka haddii haystana waa mid ilaahay xaalkiisa og yahay ilaahay ma ogi bil aadan kama sheekeyn kara ninka arkay un baa ka sheekeynay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dhamaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah ee arkay muqalka ilmaha yar dadka muslimiinta ayaan salaamayaa haday soomaali yihiin iyo haday muslimiinta kale tahayba dhamaan waan salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu salaan kadib walaalayaal gabadhan waxay jirtay anigu waxaan ahay dariskeeda gabadhan waxay jirtaa 10 sano waxay sidan waxaan u santahay 7 sano hooyadeed murugo ayayna la hadli karin oo ina cabashadeed iyo dhibkeeda u sheegan karin amina aabaheedna waa kan wuxuu isaguna murugo ayuu la hadli karin waxay la soo mareen hay'adaha xariiha qaxoontiga ka hawlgala hay'adda GGZ waxba way u qaban weyday oo isbitaalka ka shaqeysa hay'adda islaamiga relief waxba way u qaban weyday oo isbitaalka ka shaqeyn jirtay hay'adda hirkaroos oo hadda beddeshay labadii hay'adooda horeba waxba way u qaban weyday inta cid walba way lugaysa mar walba waxa liyaada soo noqda markii lugahooda la daaliyo ilmahaana lagu daaliyo ayay qolo walba ayay wadada ku dhacday waxba u qaban weyda marka way qancayn hadda ilaahay naxariisiisana kamayna quusanin laakiin way iska qancayn sida darteed waxaan ka rabnaa qof kasta oo muslima oo damqan kara inay gabadha caawiyaan sifo cusbitaal loo geeyo ay meel caafimaad ah waxaan aaminsanahay haday loo helo kharashaad in la daaweyn laha oo ay heli lahayd adeeg caafimaad tabar uma hayaan gaariga waxay ku qaadaan uma helaan ee hay'aduhuna way lugooyeen UNCR ee haddii la hadlo hay'adaha ay meel geliso ilaa saddex hay'adood oo labana ay ka shiraacatay xeradan qaxoontiga IFO midna ay hadda wali joogto saddexda hay'adood waa lagala qoostay waxay ahaayeen GGZ Islamic Relief hay'adan hadda u dambeysay Hirkaroos inta waxba way u qaban waayeen caalam islaam waxaan ka codsanaynaa haday Soomaali yihiin iyo haday muslimiinta kale yihiinba waxaan ka codsanaynaa aniga oo dariskeeda inay ilmaha yarka inay caawiyaan oo ay ku caawiyaan qof kasta oo muslima ama Soomaali ah oo muslimiina waxa ay ku caawin karaan qof walba wuxuu awoodiisa inuu ku caawiyo isagoo Ilaahay gargaar kaga dalbaya qof kasta oo muslim oo soo caawiya Ilaahay baan u weydiineynaa ridhiisa Ilaahay ridhiisa ha siiyo
qof kasta oo muslim ah oo caawiya ilmaha yar oo wuxuu ku caawiyo u garan haya qofkii nooleeyo qof muslima qofkii nooleeyo wuxuu la mid yahay qof muslimiinta oo dhan nooleeyay ayuu la mid yahay qofkii kharash ku nooleyn kara qofkii maartay ee gacan ku nooleyn kara qofkii maartay aqoon u leh xanuunkeeda anagu ma garanayno quraanka ayaanu ku tufnaa ilaahayna gargaarkiisa waanu quudaraynaynaa waan sugaynaa cid kasta oo walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan ilmaha yar ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa qof kasta oo caawiya ilaahay inuu rildihiisa ilaahay ku marti qaado ayaanu ilaahay uga baryaynaa ilaahay haydiin gargaaro u gargaara ilaahay qofkii ilmaha yarka u gargaara adduunyada markay uga dhammaato saddex ilaahay hau fududeeyo sakaraadka iyo su-aasha iyo jidka siraad saddexdaa ilaahay hau fududeeyo markay adduunyada uga dhammaato ilaahay qofkii ilmaha yar u gargaara cumrigiisa ha barakeeyo ilaahay qofkii ilmaha yar u gargaara awlaaddiisa ha barakeeyo oo zabankan khatarka ee zabanu casriga ah fidnooyinka socda ha uga nabadgeliyo ilaahay qofkii ilmaha yar u gargaara hantida uu haysto ha u barakeeyo ilaahay qofkii ilmaha yar u gargaara labada daaroodba ha u fududiyo kurbada aakharo iyo kurbada adduunka labada waxa ka fudaydiyo qof kasta oo muslima ayaan u diraynaa baaqa iyo cabashada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh